waa xusbi aan isleeyahay xataa haddii ururada la furo yacni de wuu soo bixi karaya taageeradiisi iyo sidaa aad u sheegtay baan aniguna u aaminsanayo. Xogeyihii hore duulistiiyo hawada ee xisbiga mucaaradka ah ee waddani siyaasi Nuruddiin Diini oo haatanna ka mid a xubnaha ku dhawaaqay ururada ayaa sheegay in xisbiga hore uga baxay ee waddani uu aaminsan yahay inuu ku soo bixi karo tartanka ururada haddii uu ka qayb galo. Horta xisbiga waddani waa xisbigaygii, waa platformka aan ka soo baxay, waayo aragnimada uu halkan ka soo qaatay, waa xisbiga maanta khibraddii aan ka soo bartay aan halkan ku taaganahay aan doonayo dalka inaan ku maamulo, talada dalka uu magaranaysa ayay qabto oo uu maamulo. Waa xisbi aan isleeyahay xataa haddii ururada la furo yacni de wuu soo bixi karaya taageeradiisi iyo sidaa aad u sheegtay baan aniguna u aaminsanayo cududiisa uu leeyay, laakiinse wax xoog lagu meel marinaya ma jiraane, waa sharciyad, waa tafsiir sharci. Taan waxaan leeyahay mudaharaadna waxba joojin maayo, waxna hirgelin maayo, sharciyad uunbaa lagu kala baxaya. Marka wixii madmadow ku jiro tafsiir sharci baa looga baahanoo horena waan u sheegay, iminkana waan leeyo maxkamadda sarun baa la tegiyo, taa tafsiir sharci ayaa ka furan, laakiinse anu waxaan aaminsanay inay ururadu furan yihiin. Anigu waxaan ahay qofka ugu badan ee in ururada la furo ka hadlay. Waxaan aaminsanahay saddexda xusbi ee maanta jira inaanay dan u ahayn dalkan hogaamintiisa, waa saddex xusbi oo qofof yeesheen iyaga laftooda u baahan in dalkii dalka looga gurmiyo. Kaasi waa qodob siday u doonayaan in doorashadii madaxtooyada soo horeysa oo la qabto xisbiyada mucaaradku ayaanu haddaan ururadii nahay anaguna aanu u doonaynaa intii ururadu ay soo horeyso. Dhanka shuruucdii xeerkay noqotay xeer nambar 14 qodobkiisa shanaad farqadiisa lixaad waxay si cad u odhanaysaa mudaxileedka xisbiyada 6 bilood ka hor ayaa la diiwaan gelinayaa ururada. Qofka halkaa uu meel ka mar keenaya waxbana yaanu dagaal iyo dhibaato dibadda gelin, meel kalena oran dood sharci baa ka furan, diyaar baan u nahay, maxkamadii dastuuriga ahaydna way joogtaa oo tafsiiraysee bal halkaa kaalaya. Mudaxileedka xisbiyadu wuxuu ku eeg yahay 26 December, 6 bilood ka horna waa 26 June, 26 June waana soo dhaafnay. Sidaa daraaddeed already shaqaaba socota, guddidiina way iclaamisay, shalay toolana dee waxaaba qaatay baa foomamkii ururad 9 ka mid a, maantana qaar baa qaadanayay oon anigu iga horreeyey markaan xafiiska ururada diiwaangelinta ka yimid already waxaaba bilaabmo lagu jiraabaa brocesskii urur furista ee su-aasha waaba la soo dhaafay baa ma sii soconaysaan baa laysku hayaa. Waxaa walaac laga qabaayuun go-aanka ka soo bixi doonaa ergadaasi iyo dhexdhexaadinta iyo madaxweynaha. Madaxweynaha mid baanuna dalka adigaa maamula, shuruucdiisana adigaa maamula, sidii aad u sheegtay inay ururadu furan yihiin dalka ku maamulo go-aanka ay ku adkayso ma sugaleen. Odayaashiiyo guddida dhexdhexaadintana waxaan leenahay aad baad ugu mahadsan tihiin, raggii dalkan dhisay baa tihiin, inaad ka ergootaan waanu idinku taageersannahay, waxaad soo saartaan baan idinku garab taagannahay. Odayaashayadii guurtidayadii dhaqankayagii baa tihiin oo Soomaalilandna intii ku badbaaday baa tihiin. Wax ummadda u dana soo saara, wax shuruucda dalka iyo jiritaanka iyo qawaaniinta Soomaalilan ay ku sii xoogaysanayso ayaa maanta laydinka fadhiyaa. Aad iyo aad baananu taa idinku hahan weynahay inaad soo saarato ee wax ka hor imanaya, se annaga sharciyaduna idinka aqbali mayso, annana idinka aqbali mayno, iyaga intaasinu dhaafinaayo maadaama hawshu socoto dee ku tiigaali mayno, firfarayn mayno. Dhinaca kale, siyaasi Nuruddiin Diini waxa uu ka jawaabay tuhunada la xidhiidha in ururada hadda la furayo islamarkaana lagu dhawaaqayo ay dabada ka riixayso xukuumaddu. Waa laga yaabaayo xukuumaddu waxaa laga yaabaa inay cidna baakab garaysa, cidna kasoo horjeysato, awood bay leedahay, laakiinse hadday farageliso sistamka iyo sharciyada dalka uu yaalla iyadunbay horta ceeb ku tahay. Tuhunkuna wuxuu soo baxay markii uu madaxweynuhu la kulmay Cabdirasaaq Cataasho Waaberiya, horseedoo Cabdulaahi Dalawara, Barwaaqo Gaboosaa ayaa laysiiyey saddexda muu danaynaya, waana wax dee dadku ishoodu ay ka go-aan qaadan karaan. Marka hadduu kuwa dabada ka wado annaga horta dhalinyaro ahaan dabada naga moodo, laakiin anigu maanta waxaan u taaganay awood dhalinyaro oo waxaaba muquunisa inaanu maxay ahayd toolay soo saarno oo arrintan ka qayb qaadano. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA, Hargeysa.